wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Saleemaan Yuusuf Cali Koore oo maanta ka qayb galay xuska maalinta dhalinyarada Soomaaliland ee 20ka Febraayo oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu si adag ula hadlay xisbiyada mucaaradka isagoo ugu baaqay in maalmaha noocan oo kale ee la xusayo dhalinyarada Soomaaliland ay ka soo qayb galaan. Waana kan wasiir Saleemaan Yuusuf Cali Koore oo fariintaasi u diray xisbiyada mucaaradka. Marka qaran ahaan iyo dad ahaan waxaynu rabnaa inaynu hore u socono, innagoo ka faa'iidaysanayna waayaha iyo waqtiga aynu soo marray iyo taariikhda aynu soo marray. Haddii shalay cadaalad darro jirtay, waa inaynu cadaaladda ilaalinaa. Haddii shalayto aynu bilaa maamul ahayn, waa inaynu aqbalnaa maamulkii. Haddii shalay dictator shir joogay, waa inaynu sidaynu u aqbalay ilaa iyo 1991 inaynu qaab doorasho oo xor iyo xalaal ah kula kala wareegno kuraasta qaranka inaynu aqbalno. Waxaan jeclaan lahaa ururadii cusbaa ee lagaga dhawaaqay halkan iyo xisbiyadii qarankuba inay joogaan maadaama ay maalin qaran ahayd. Waxaan leeyahay iyaguna maalmaha qaranka ka soo qayb galeen ururadii dhowaan ku dhawaaqay inay tartamayaan iyo xisbiyadii qarankuba inay ka soo qayb galaan maalmaha qaranka way tahay. Waxaan idinkaga tegayaa guul Soomaaliland ha noolaato.